wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda somaliland dr sacad cali shire oo ku sugan waddanka ingiriiska gaar ahaan magaalada london ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay wasiiru dowlaha dowladda imaaraadka carabta axmed gargaash kaasi oo ku aadnaa cidda ay kala heshiiyeen dowladda imaaraadka carabtu marsada magaalada berbera innaka iyo imaaraadka iyo innaka iyo db world waa heshiisyo aynu laba daraf aynu ku galnay cid kaloo saddexaadu wax saxeeday saxeex meel kuley ma jirto wax tafaahumo jirin aanu ku warkama hayno runtii ma tafaahum jirin runtaan uma yaqiinsanin waayo soomaaliya waxay ku leedahay baan jirin baba arrinkan waa arrin ka dhexeeya dowladda soomaaliland dadka uga mas-uula mar su-aal laga weydiiyey wasiir sacad cali shire go-aanka ay xukuumad ahaan ka qaadanayaan hadalkaasi ka soo yeedhay dowladda imaaraadka carabta waxa uu yidhi bayaan baanu ka jeclayn inaga siiyaan arrinkaas waayo arrintii jira maanu ahayn anagu dadan ognahay arrin jira arrinkaasu runtii maanu ahayn marka bayaan waanu weydiisanaynaa laakiin kulley waxaad iska tixgelisaa mararka qaarkood waxaa afka laga yidhaahda iyo xaqaaiqu mararka qaarkood isma waafaqaan oo qofku wadciga siyaasiga markaa adii ka jira ayaa laga yaabaa maaragtay isagoo tixgelinaya inuu yidhaahdo waxyaabo aan maxaan idhaahdaa laga yaabo inaanay xaqaaqaanay ahayn marka laakiin haddaan dib ugu soo noqdo heshiiska waa taasi weye dadkeenu runtii ay danaynaya meesha ma khiyaamaa jirtay oo dad kalaa wax ka seexay mise khiyaama may jirina soomaaliland iyo imaaraadku ma wa kala seexday su-aashu markay taa tahay jawaabti waxa weeye cid kale oo ku saddexaysay imaaraadka iyo soomaaliland saxeexaas maaba jirin cabdishakuur haybe kaalisan t v magaalada hargeysa